Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa maanta gaaray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wafdiga uu guddoomiyaha hoggaaminayay ayaa waxa ay kulamo la yeesheen saraakiisha ciidamada halkaasi ku sugan. Deegaanka waa nabadgelyo ayuu ku sugan yahay iyo gobolkuba. Milishiya beeleedka Puntland waxay isku dayeen ilaa 7 jeer inay soo weeraraan ciidanka qaranka, laakiin ciidanka qaranka ayaa dulqaad muujiyey oo baajiyey in dagaal dhaco. 3 jeerna weerar abaabulan. Waa Tukaraq, magaalada waa too aragteen, 7 kiiloomitir iyo magaaladu iyo halkan isku jiraan. Annaga iyo ciidanka naga soo horjeedana 7 kiiloomitir baan isku jiraa. Gudqaboba la yidhaah tuulada xagga naga xigta 7 kiiloomitir baan isku jiraa. Marka burca laga soo qaado ilaa halka aan joogno 21 sanaan ku nimid, 21 sanaan marba meel soo degan, waa burco. Bal waxaa hadhay ha hadho, laakiin nabad. Bacda salaam, anigu waxaan u kacayn kelmad mahadnaqa oon u jeedinayo ka bilow talayaa ciidanka qaranka iyo jananadiisa kale, saraakiishiisa sare iyo ragga ku sugan jiidanta Tukaraq. Midi waxa weeye ciidanka qaranku sidaa looga dhawaajiyey cid ma gardaraystaan, laakiin siduu faraya dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland cidda ku soo gardaroota qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayay jawaab siiyaan. Sidaa loo yidhina nabad baa aanu ku baaqanaa, laakiin ciddii nabadda soo jiida jawaabtii ay siin jira maysanaa ciidanka qaranku. Mashaariic fara badan oo jananku qayb ka dhawaajiyey ayaa hadda gobol ka socota oo xukuumaddu ka wado, gaar ahaan magaaladan ama deegaankan Tukaraqeed. Haddar waxaa ka soconaya 3 mashruuc oo waaweyn oo ay ku baxayso lacag ilaa $700,000 ah. MCH-kii ama Central-kii loogu talagalay hooyada iyo dhallaanku, madaxweyne ku-xigeenka ayaa noo dhagax dhigay, maantana waa dhammaystiran yahay, shaqadii baa ka socota. waxaanuna jecelnahay insha allahu tacaala haddaad waqti u heshaan aad sii martaan. Haddii Cabdiweli diiday inaan caami, hadday nabad rabina indhahooda shara nabaddu dhacsa. Marka waxaa fiican inta khasaaruhu yar yahay inay nabaddu aynu nabad qaadano. Isimada reer Puntland waxa weeye isimada ugu fiican, aada u fiican oo wax karad ay u badan yihiin. Iyagana waxaan u sheegaynaa waxa weeye war dagaal waxba tari maayo. Cabdiweli iyo ina cami koorsi bay rabaan. Tukaraq waa laga qaxay. Hadda markaan marin waxaan Tukaraq waa taa in dagaal ka dhacay in kalaba kama warayaan 7 kiiloomitir. Iyana radio way ka dhagaystaan, annaguna radio waanu ka dhagaysanaa. Marka aad waxaan ugu farsanaa inuu professorku joogo, indhihiisa ku arko waxa meesha jira. Waa markii ugu horreeyay uu yimi. Socodkayga ugu weyna wuxuu ahaa inaan professorka tuso waxa meesha ku jira xoogaar u noqdo, waayo su-aalo badan baa laga weydiiyaa. Hadduusan meeshii aragna isagaana yidhi ilaa halay geeyo aan soo arko waxa meesha ka socda. Marka aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa professorka iyo Abubakar Xaamid oo la socda. Guddoomiyuhu oo aad uga warhayo iyo intayada kumanaanka ah ee dibadda joogta, boqolaalka kuna dibadda joogtana, aad iyo aad ayaanu idinku mahadnaqayna. Nabadgelyo aan daafac lahayna waa la iska soo jeedi. Kolka peace through strength weeyi waxaynu isku ognahay, idinkuna aad noo sheegteen. Marka Allah idinla jiro, aad iyo aad kashka iyo laabta ayaan anu idinku farxay markaan idin arkay. Taasi waa intaas. Walaalaheen reer Puntland in badan baan ka aqaanaa, aanu jaamicada wada galnay. Cabdiweli, Dr. Cabdiweli waan aqaanaa, waa xoogaa buu iga dambeeyey jaamicadaha, aad baan isku naqaanaa. Waa dadkeennii, waa dad Soomaaliyeed, dhaqan baynu wadaagnaa, af baynu wadaagnaa, diin baynu wadaagnaa, laakiin dee laba waddan oo kala qarana ayaynu nahay. Sidaa waddamada adduunyada carabta oo kaleba ay yihiin, waa dad caraba diinta Islaamka wada haysta, deris qaarkood ay yihiin, laakiin dee way wada nool yihiinoo waxaa waa laga heshiiyey. Marka reer Puntland waxaan ku leeyahay
tartankay naga dhaxay ku dagaal yaanu noqonin tartankay naga dhaxay ha noqdo ku dhaqaala dhis jaamacadeeyay iskuul la dhis maxaan ku lahayn hawada iyo dhulka sidii loo hagaajin lahaa